wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo ayaa saaka kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Ceer Gaabo isagoona xadhiga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyay xabsigaasi. Waxana wasiirku markii uu gaaray xabsiga dhexe ee magaalada Ceer Gaabo halkaasii salaan sharaf ku siiyay qaar ka mid ah ciidamada asluubta ee xabsigaasi. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gaashaanle sare Maxamuud Olol Jaamac, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaaga, isagoona wasiirka faahfaahin ka siiyey xaaladda xabsiga iyo sidoo kale dhismayaasha ay ku soo kordhiyeen xabsigaasi. Sacaadatul wasiir, ciidanku waa ciidanka aad u jeedo shaqada gobolka ugu adag bay hayaan. Waa ciidanka ugu tayada fiican, waa ciidanka aan weli dhow intaan Soomaaliland dhisnayd, waa ciidanka keli aan weli dhaliil kaga soo bixin halka. Jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Soomaaliland dhisnayd, jananka noogu wacan noogu waxtarka fiican. Gidaarka aad aragto oo saddex xagga waa 70 mitir, korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta. 3 meelood dhinaca waa 3 jeer oo shub ah ayuu leeyahay, 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay, waa gidaar garantiya. Qor kaloo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay, gaari ayuuna siiyey. Waa xubub soo diray ciidanka xilliga dhaxanta, koodharkii dhaxanta. Kawa cadaalad ahaan idinkuna waxaa noo qabanaysaan adigoo ah wasiirkii Soomaaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhammi soo dhoweeyeen. Waxaanu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynaynaa. Sacaadatul wasiir, xabsigu waxa ugu dambeeyay dhismo Ingiriiskii. Iskaa wax u qabso ayaanu wax badan annaga ciidankan iyo ilaa taliyahayaga qaybta oo hadda yar xanuunsanaya oo garada jira ayaanu wax badan oo iskaa wax u qabsho ka qabannay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan horumarada ka socda xabsiga dhexe ee magaalada Ceer Gaabo, isagoona wasiirku sidoo kale kormeer ku sameeyey wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaaga. Waxaanu idinka mahadcelinaynaa dadaalka hadh iyo habeen aad ugu jirtaan shaqada qaranka. Waa run sidii taliyuhu ka warramayey, magaaladan iyo xabsigu waxa weeye muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka. Shaqo aanay hayn ayay hayaan, waayo waxay kaga duwan yihiin. Waxaa loo keenayaa nin gacan ku dhiigla ah, mid tuug ah, mid laga ashahaatay. Waxaa marka laga rabaa inay hayaan keliya maaha inay dhaqan celiyaan. Waxaa kale oo xusud midan in aad dhisteen gidaar aad u dheer, runtii shub ah, 3 mitir ah kor u ah, dhinacaana u ah 70 mitir gidaarka, oo aan waxba idinka caawin, idna idinka caawin, idinku iskiin aad u dhisteen. Bajetka qarankana aan ku jirin. Waxaanu kaloo isnagu mahadcelinaynaa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, General Libaax, oo isaguna arintan ay ka timi dhisay ku hawlgalay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xadhigga ka jarro iyo inaanu idiin nimaadno. Waxaanu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan. Sidii taliyuhu u sheegay, xabsigan Ingiriiskii baa la dhisay, waa dayacan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Insha allahu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horeeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaanu ballan qaadaynaa. Idinkuna wixii aad u baahan tihiin ama wasaarad ahaan nagaga kiin xidhanna waan idinla shaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceer Gaabo.